xildhibaan yuusuf liibaan cumar oo ka mid a golaha wakiilada somaliland kana mid a xildhibaanada xisbiga wadani ku jira oo uu weheliyo saalax yuusuf diiriye oo ka mid a golaha dhexe xisbigaasi wadani ayaa kormeer ku soo sameeyey hannaanka ay u socoto qadashada kaadhadhka codbixiyayaasha waxaana xildhibaanka iyo xubnahan la socday gaadheen deegaanada dhabar mamac goodwaraabe shoodhe degmada darar weyne iyo sidoo kale goobaha diiwaangelinta ee celef weyn waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee deegaanadaasi waayeelka iyo waxgaradka waxayna yidhaahdeen waxaan halka ku soo dhoweynaa xildhibaan yuusuf liibaan cumar oo ka socda xildhibaanada guud ee somalilan una socda kaad bixinta tuyada dhabar mamac iyo meelihii kale ee kaadhka laga bixinayo ee kaad qaadashada si fiican baana hawshaasi u socotaa oo nabadgelya oo wanaagsan aad iyo aad baanu qolada sida iyo dadka maxaa idhahday kaadhka qaadanayaba u hambalyeynayna ugu soo dhoweynaynaa kaadhkaasi waa ka idin alfacaya waa ka dantaa waa ka guul lagu gaadhaya ninka aad necabtahay aad ku dilaysa ninka aad jeceshana ku soo saaraysa runtii aad baan ugu faraxsannahay iyadoo uu nagu soo booqday goobtan kaad qaadashada yuusuf liibaan cumar oo ah goobtan kaad qaadashada shoodhe uu nagu soo booqday nagu soo salaamay yuusuf liibaan cumar oo ah kii aanu ka soo saaray aan uga codaynay alxamdulillah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshuna si fiican bay noogu socotaa ciidamada iyo commissionkuna si fiican bay noola shaqaynayaan aad iyo aad ayaan usoo dhoweynaa xildhibaanka yuusuf liibaan cumar xildhibaanka waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow iyo qalbi furan aad iyo aad baan xildhibaanka iyo wafdiga la socda baan usoo dhoweynay goobta aynu joognaa waa shoodhe kaal qaadashadii si wacan bay uga socota inamadii kaal bixiyaasha ahaana si aad iyo aad u wanaagsan bay hawshoodii u gudanayaan waajibaadkoodii u gudanayaan marka runtii aad iyo aad bay xaaladdu wanaagsan tahay geesta kale xildhibaan yuusuf liibaan cumar ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta loo sameeyey waxaana uu bulshada deegaanadaasi ku adkeeyey uguna baaqay inay qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha ee ka socda deegaanadaasi qoriga qof u dhiigo inaga daawa iska sitaaogaane ma bilownaa waxaanu idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu timaadeen oo aad noo dhegaysteen waxaanu keliya ee aanu u soconayna waxay ahayd in aanu wacyigelinno uun diiwaangelinta iyo kaadhadhka in la qaato iyo xoojinta nabadgelyada inaad ka dadaashaan nabadgelyada kaadhadhkiina qaadata kana dadaashaan dadka ducaducaynaya si ay kaadhadhkiina ay u lumiyaan u ducaducaynaya codkiina ayaa isbeddelka keeni kara codkiina ayaa ugu muhiimsan codkiina ayaa keeni kara isbeddel dhalin kara waxaanu marti idinkana inaad ku beddeshaan oo ku heshaan waxa aad doonaysaanna dareenkiina ku abuurtaan baa laydinka rabaa waxaan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiicana noo samaysa iyo dadaalka fiicane aad ka wadaan degmada tuulada kaarbixinta ayaanu kormeer ahaan u nimi inaanu haddii alabaroon yahay bal indhayndhayno fardhadhowac mamaco waxaan idiin ku baraarujinaya inaad diiwaangelinta qayb libaax ka qaadataan waxaa lagu tartamaya laysku berito ka maalin laysugu faan doono waxa weeyaan meelba waxaa ka soo baxa waan ku faraxsanahay oo kale sida loo qaadanayo kaararka sida haddii la bari dadkaasi dadaalka iyo xilkasnimada ay wadaan iyago oo dareensan ama ogsoon in kaarku yahay waxa quri ee qofku lagu aqoonsan karo inuu yahay qof deegaanka ah ama reer somalilana kaararka markaa qaadataanna inaa ugu codaysa xusbiga waddadi oo ah xusbiga maanta isbeddel doonka ah ee jamhuuriyadda soomaaliya ma u cadaynaysaan xusbiga waddani waa u cadaynaysaan waxaan kaloo idinku baraarujinayaa adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankiina maxamuud cabdibare wararka telefishinka caalamiga star celef weyn